رحمة الله وبركاته وحن لها الضياء صومالي ذا أمد النبي محمد الله مصر عيد سيدنا محمد ميل وربئي جوغان وحما تهدر عدي قصو كرد عدي قروي قبر يار قطب انجرأ فاضمو الله أمنا حريستو المعلن كيد ويحوغي صوما قرر هو يدير اي هاد اسبتال كو جرتو مركو معلن كحوغي دماغ قبر دوكسو ادرستي ادرساس يدي قبر كرا اي بحين ايو قبر دي سريبتي لوحي وكو رفتي غورتا اي قبر دي ودي iyo u farxumay ila caloosha go'da anaga hooyaanahay inta umadna xamal anbaan hooyadnahay soomaalanka marka in gabdhii yar yar saas loo galo hooyada guriga lagu soo weeraro oo yiri xiliban hebel baalinkaas adeer u ah soomaagar xiliban hebel baalhe adeer u ah oo ah asagii lala hadlo oo ka dandan soo yiri taqtar hal lagay gabar dhimatay hooyadana walaalkiis baa guriga ku soo weeraro imaba hadli kartid bo sad ku hadashaynaaya awood ma inta kuleeda waxayna ka dhacday garowe in gabdhii yara la farxumeeyo anaga raali kama leen hooyooyin baan nahay haba go'aan dhalnay wayna la dhasheen inta gabar soomaaliya dhan oo san ku neefla waxaan jecla inaan nolol ku noolaato biin milaah kariim oo maanta jimca aan duubaya maxaa la dhahay soomaa ka gudub habarteeda intuu guruhu ku soo weeraray walaalkiisa buu dhagax uu kaga dhuftay halka dhabarka ah dhagaxi waa ku yaalla koomay ku jirtaa isbitaal bay ku jirtaa waa inuu ka hadlaa madaxweynaha cabdiweli uu arintaas hoos u galaa nimanka xildhibaanada la iska soo galay ninkii wax soo halay hadduu xildhibaan baan anay adeer ii ah abti ii ah awow ii ah macalinka dugsiga hadduu cabdallaha samaynaya gabdhaha ilaa calooshii madhexdadu isku goynaya ka waramo arintaas raalli kama lihin waan ka kululaanay hooyaannahay waddankeennaanti ila hadduu soo degla haddana gabdhihii yara in la faro xumeeyo gabadhaaseeta arinteeda degdeg ha waxa loogu qabto tii horoo baan dhowdacdayn marqaataa laga ah oo t v-da laga duubay tanna dhimatay aakhiray ba aadam toban sana jirto toban sana macalinkeed uxooga hooyadana waa sakaraad ilmihii baa kafka ugu jiro isbitaal bay ku jirtaa warir hadal baale walaalkiis baa sii dilin waa in madaxweynaha la sheegay cabdimal uu fara tallaabo degdeg uu ka qaadaa uu gabadhaas u tagaa gabadhaas xaqeeda lasoo doodsiya soomaalan garab marka arrimahaasaa taagan maalinka ood gaba baa dhibaato weyn loo geystay oo ayada hadda kooma ku jirto waa ku xumay hooyadeed baa adduun weyno dhan baa u kacay mid kaletoo la qarinaya hadda oo waaba dhimatay hooyadeedna dil baa loogu sii daray waxaasoo kale islaamnimada kuma jirto gabar yaroo la kufsanay macalinkeeda kufsanay intee lagu arkay dugsiyadii loo cararayaba haddii dhibaatka ka cadaso warea markii wax dhib imaadaba loo rooray dhibaato ka dhacday maxaa soo waxaasoo kale yo u adkaysa karo arrintaas waa in waxay ka dhacday garoowe tallaabo degdeg laga qaada adduun weynoo dhan baan gaarsiinaya meelo baan gaarsiinaya hooyo soomaaliyeed baan ahay sooma garan gabar san ku neefay inay nolol iyo xayaati nolol ku noolaato ayaan jeclahay hooyaan ahay wiilashaan hooyo u ahay gabdhaha way wiilka fiican baa hooyo u ahay lixinna isoo raacda naa kursato hooyo umihi mid macalina naa kursadan hooyo umihi marka ma aqaano xaaraanta iyo qurubka ay ka dhargeen gabadh isbitaal ku jirto gabadheedi sooma garan dhibka gaaray takhaatiirta loo gooyay loo geeyay caloosha isku gooday meelba isku gooday gabadha matag ay ka wareegtay halkaasuu loo kaga dhuftay qoorta ah marka yarta la xarbisay markaasu turaal ka sii buuda beradiisa qurunka wasaqda qurunka soomaaliya dhextaal wax loo adkaysan kara maa maxaa roob uga diilayaha lawle roobna ma arkaayaan raamo rasuuluna ma arkaayaan sabto cunug yaro toban jira muxuu ogyahay naagoo weynaada jooga oo uu guursan karo uu doonan karo macalinka haduu dhamaanta gabar uu doonta la siin lahaa ninka xildhibaanka intuu kontaka doon lasoo dhiibo uu yidhi hala daaweeyo sawiradan wixiina hala qari waa dhamaynaya wuu edab daran yahay xildhibaan oo dhan eda wuu edab daru wada xildhibaan oo dhan markuu xilka qaadaya uu dhahay waxuba anaa soomaali diyaaro anaa yeela gabdhaha yar toban jirka xilkooda kuma jirin uu qaadaa xildhibaan maxamed mukhtaar oday baa la yihahdaa xildhibaanka magacaysa maxamed mukhtaar oday asaa wiilka adeer dhalay iyo wuxuu iyo ma garanaya maxamed mukhtaar oday baa laga rabaa jawaabtaaseetu ma garatay arrintaas degdeg haddaan loogu qaban is up to you waa inuu madaxweynaha la sheegaya arrintaas fara galaa gabadh isbitaalka ugu tagaa gabadh asxaqeeda la tusaa waaba la qarinayaaba in raggaas jidkay lahaa in la marsiiyo xaq idin karaba ma jirto jidkay lahaa in la marsiiyo mana la qarin karo maalinta wadaa gabar hadda kooma ku jirtaa ka war ma waxaasoo kale loo adkaysan kara soomaaliya shayna nabad maba la sugaayo gabdhihi ra toban jirka hadii midna jidka loo istaagayo midna ihsaas la yeelayo waa dhibaato innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaana kale waxaan weligay aragna oo maqalam ah
waxaan la hadsalaamayaa inta adduunweynaha meel walba ay joogto arrintaneyto ha laga soo wada hadlo soo ma garan waa arrin xun gabadhay dhimatay toban jir ahayd dembi ma lahayn waxba ma lahayn macalinkii dhan oo dugsiga dhiga ayaa saas ku sameeyey hooyadan soo weerar oo hadda koomay ku jirtaa isbitaal waana arrintaas garowgay ka dhaca oo hadda meelay gashay isalada awood loo sii sheeganaya madaxda dowladda puntland inay joogto madax dowlad buntland inay isku tagaan ee shiraan arrinta meel soo saaran hadday soo saarin soo ma garan tilaabo sharci ah anaa ka qaadaya wasaq madax meel yaqaana eeyaha xaaraan cunta anaa ka qaadaya wallaahi maalin walba saasaa meelba ugu soo caynaa garoway ka dhacday garoway ka dhacday anaa ka tagaya garoway madax ma jirto